guddiga gurmadka baaraha qaranka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid Muqdisho ayaa kulankooda ka dib waxa ay sheegeen guddiga uu go'aan ku gaaray in xubnaha guddiga gurmadka baaraha ee aadaan dowlad goboleedada dalka ka jira si ay ugu soo qaybiyaan dadka abaaraha ay ku haystaan lacag ka badan 1 milyan oo dollar ka Mareykanka Sheikh Nuur Baarud Gurxan oo ka tirsan guddiga gurmadka baaraha qaranka ayaa kulanka ka dib waxa warbaahinta u sheegay in guddiga ay lacagtaasi ay geyn doonaan deegaanada uu ka arimiyo Soomaaliland iyo sidoo kale deegaanada kale oo ay ka arimiyaan maamul goboleedada dalka ka jira marka maanta waxa la soo gaaray inaan bixino wajigii saddexaad wuxuu kaga duwan yahay wajiga saddexaad wajiyadii hore lacagtu intii way ka badan tahay waa 200 kun state kiiba haddana waxaan ognahay bishii Ramadaan ee barakeysnayd ina inagu soo dhowda taasina waxay keenay lacagtan hadiiba la badin karo in la badiyo oo 200 waxaan u gaarsiinay kamid bay ahayd iyo dadkii oo dhibaato badan laga soo sheegay waxaan gacanta ku hayaa 7 jeeg oo kiiba 200 kun ay ku taalo sida loogu talagalayna waa Soomaaliland oo 200 kun ah Puntland oo 200 kun ah Galmudug oo 200 kun ah Hirshabeelle oo 200 kun ah gobolka Banaadir oo 200 kun ah Koonfur Galbeed oo 200 kun ah Jubaland oo 200 kun ah isugeyn lacagtaasi waa 1,400,000 oo kun oo dollar lacagtaas guddiga qaadaya ka tirsan guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha waxaan u sheegayaa saacadda laga bilaabo guddiga in agtiisa inay ka fasaxan yihiin safarkoodii inay bilaabi karaan guddigaas hawlaha loo igmaday waxaa ka mid ah lacagta inay gaarsiiyaan state-ka ayagoo shuruudo kuwii hore ka adag wata maadaama Soomaalidu cabasho aan laga weynaynin waxyaalo badan la sheegsheegayo waxyaalahan la diray waxaa ka mid ah tii hore ee la diray wajiyadii hore ee la diray inay soo salgaadhaan waxa ka soo dacaayadaha la sheegayo waxa ka saxayo waxa ka been inay soo taabtaan Maxamed Yaxye Jinow Sab TV Muqdisho.